runtii waan qirayaa ilanta iga timaada marka aan ku dhawaaqayo magacaada, balse xanuunka qalbigayga weli waa sidiisi. In kastoo aan dhoola caddeeyo, haddaba ogow in uusan jirin qof kuugu xiisay sida aan aniga kuugu xiisay. Dadka dhan waxa ay yidhaahdaan in jaceyl uu kugu dhaco waa hal mar, balse taasi run ma aha, maxaa yeelay mar waliba oo aan ku arko jaceyl cusub ayaa igu dhaca. Jaceylkaada waa uu igu sii xoogsanayaa, dhulka waa uu joojinayaa wareegga uu sameeyo, shimbiruhu waa ay joojinayaan duulidda, shumaca waa uu milmayaa dhalaalayaa kalluunka, dabaasha waa uu joojinayaa, balse aniga lagama yaabo in aan joojiyo oo aan ka istaago in aan kuu xiisayo. Kulanka aan kula kulmay waxa uu ahaa mid aan ka soo fikiray. In aan saaxiibkaada noqdana waa adiga dooqaaga, balse jaceylka aan dareemayo ee aan kuu qaaday runtii waxa uu ahaa mid ka baxsan kontaroolkayga. Waan ku jeclahay qaali, haatan waxaan saaranahay dhakada ugu sarreysa ee dabaqaada. Haddaan fariin jecel iigu soo dirinna daqiiqado gudahood, ogow waan iska soo tuurayaa dabaqa. Waxa u xiisay fariimahaaga jecel. Haddii waqtiga uu ii diiday in aan kula kulmo, waxaad ogaataa in waqtiga uusan ii diidi karin in aan xasuusnaado jecelkaada, weligayna kuma ilaawayo.